inkastoo maalin kasta ay tahay maalin jacayl haddana maanta oo kala xasuus ayaan galaa waa hordhac qormada sheekada jacayl aan idin kugu tala galay maanta waxay ahayd waqtigii roobka dayreed waxaa da'ayay roob casir liiq imaaday aadi aadna u neeca oo macaana balse aanan badnayn oo abaar saacado ka hor qaaday ama joogsaday roobkan ayaa gabi ahaanba jabiga magaalada ka dhigay nadiif sanadku waa 2003 dhulka ayaa rays labeena oo yar simanna ku sii yaalaa weli maadaama aysan cagt ku badanin saxan saxayar oo macaano udgoon oo ruuxa sanka la raaxo uu u qushuucayo ayaa si khafiif ah u soo bidaysa iyadoonan badneyn waa nuuca ruuxu damco inuu sii badsado amaba sanka la sii raaco dhirta ugbaadka ubaxa geedaha iyo ka baxa dhulka guryaha ayaa udugiis si macaan hareerihiisa kaaga carfaya waa xilligu magaalada ugu qurux badan tahay bilicda magaalada guryaha ayaa si fiican oo hufan isoo bandhigaysa cadceeda ayaa sii gaabanaysa godka ayay hadba u sii dhowaanaysaa oo liiq ayay sii dhigaysaa waa xilliga ay casarka dhaafto godkana cadceedu ka sarreyso qof joogiisa waxay bilicda macaan ee cadceeda la siman tahay indhahayga waxaan ka soo baxay gurigayga anigoo kabaha soo baalashtay calaashan soo casaystay shaah yar soo cabay oo nastay hurdana ka soo toosay saacad ka hor waqtigaasi salaadii casir adinkeedii waxaan ku labisanahay shaar buluug iyo cadaan isugu jira iyo surwaal madow oo aan dhexda kaga xiranahay suun madow oo aan ku soo qaatay kaba madmadow oo alvani nooca talyaaniga loo yaqaanana waan wataa saacad madow ilaa suunkeeda iyo tiriska goortilmaamtada ama goorsheegtada dhalaalka dahabiga lahayd ayaan soo xirtay marnaba waxaanan hilmaamin oo aanan bixinin anigoonan marsan cadarka nooca loo yaqaano armaaniga ee faransiiska laga leeyahay ma hilmaamakaas muraayado yaryar calashan ogiyaalo yar oo madow yar ah oo khafiifa leh indhahana laga dhex arkaya ayaan soo xirtay waa nooca aragtida fog loo qaato ama prescriptionka loo xirto goobta iyo meeshu waa xaafadda shacabka ee magaalada muqdisho waa gurigayga oo kasoo horjeeda jidcadaha laamiga taga isgoyska soos waa qiyaastii meesha aad uga sii jeedi kartid dabaqyada ama guryaha ka horeeya warshadii barafoonka iyo intaanan la gaarin isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee soos waxaan ka xignay laamiga dhanka koonfurood waxaa ila siman maqaayad yar oo laamiga kusoo jeeda iyo deyr aan waxba ka taagneen dhisma lahayn balse dhir iyo ubax lagu dhex beeray ay isqabsadeen uduga kasoo baxayana aad yaabaysid goorsheegtadu waxay tilmaamaysaa waqtigaas 5:20 waa xilliga maqribku soo dhow yahay meeshii aan marayay waxaa iiga baxay dhawaq yar oo gaaban dhinaca midigeesta galbeed ee cadceedu u dhacdo waan jalleecay oo istaagay balse cadceedu indhahayga ay haysay awgeed waan arki waayey si waadiha uma arki karin ruuxay la hadlayay waan isku dayay inaan sii dheeho calaashaan sii arko balse ma awoodin cadceeda iyo ruuxa oo isku eegaya awgood calaashaan hal meel ka wada imaanaya muuqaalka keliya ee aan arkayo waa humaaga ruux waxaan gartay inay tahay gabar dhallinyaro ah codkeeda aad ayay u gaabisa si inay ii yeereyso aysan cid kale u dareemin waan sii eegay calaashaan sii fiiriyey way igu soo socotaa misna iyadu waxa ay la yaaban tahay inaan usoo dhaqaaqi la ahay dhankeeda waa sii dheehday calaashaan sii hufan ayaan usii fiiriyey waxaa niyadda gashtay laafiyaha dhaqaaqooda oo keliya balse weli ma hubo inay iyaday tahay wax yar ka bacdi markay aad iigu soo dhowaatay ayaan xaqiiqsaday in iyadii oo aan bii ismarin ay tahay wadnaha ayaa ibuudbooday oo dhiigaygii ayaa si tartiib tartiiba usoo kacay garaaca wadnaha ayaa kordhay in ka yar sakano ayuu ku boodbooday jeeran ka baqaynoo bannaankay imaado waa ku soo dhaqaaqay aniga oo dhankeeda wax ii jiidayaan markan waa ayaan dheeman oo indha cadcadu aad ku cajab gelinaya leh waa ayaan oo ku hagoogan qamaar yar oo aada u qurux badan midabka guduudka ama basali xigeenka xiran dirac cadaan iyo basali isku raacsan wadata midabyada isku dhexmaranka ah ayay si qurux badan indhuhu kaga bagan waayeen masar yar oo cadaan ah ayaa fuud ka soo muuqda kabuhu waa madow guduud yar oo liid ah ay raacsan yihiin aniguna waan ku suuxaa oo u dhintaa waxyaalaha uduga haweenka ee marsadaan xatar aada u macaan oo aan ku iloobay reexaantii dhirta iyo carfaysay ayay marsaneed salaam baa ku boobay ayaan nafta ka waran iyo waa nabad iyo sideed tahay ayaan isweydaarsanay intaas ama maalintaas wixii ka dambeeyey taariikh qurux badan ayay ii ahayd taasoo aan ku hantiyay ama ku helay jacaylkaygii ayaan waxayna ahayd ayaan dheeman oo ahayd curadda gabadheeda caayisha farxaan sanadii 2014 bishii abriil ayaynu aqal galnay xilli kooxda kubadda cagta arsenaal ay keliya 7 kulan oga dhinayd inay ku guuleysato horyaalkii aan laga badinay ambitanka.
صدح كلان أي أوبا هنات سي وحقيقي سيني وريال كهانات كان يوا تاجر هواي إنه كحد كبدا عقد أرسنال فرحان عن حالنا إيش كذا جعل كيسي وجهري أنا قلت له جنلي ما أنت جعل ك إنا كسر قاضنا دا وده أديك لقي يا بين الله ده قصة جعل أطنا كلا واحد حسوسني سيد هذبة حافظي لوقي إيميله دمان أدمري جرتاتك حسوسن ترتيب جعل ونكسنا يعني دين رجينيا دمان أنت جعل ك إنا لش أي كذا حسوا وفرصة مدي إسكت بريدك محمد عبد الرحمن يعني مها